Abo. Hey Abo. Radia kulmiya Isar Inaken. Hey Abo. Warkan kooxdu ku doodo marka ay ka hadlayso midba koona la aado KNN ka deeso liira kala maano kumanaan ku dhageysto. Heh. Adiga kulan oo marka ay ka dhis joogto ninku feecan ahaay bulshadan kuraneysa bal maxay ka heshaa? Bal maxay ka heshaa? Arin ay la kulbooto kashi laabta gubaysa. Ayay kaftan sheeka ku saabsan kaga soo gudbiyaano. Kabtii loogu midnaa iyo qandadii karinaysay iyadoo kalalkiya. Markay jaamac kudaado u kulmiyo inaysi oo kala maan ka maqlaan kaarkiiba ka yaraado kaniin bay noqotay dawo ay ka badane maxaa loo koran waayay ka hadaan ka ogaadi ilaan waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo dawo ay ka badan ya salaam inay dawo tahay waxaan ku kasay aniga ku maanaan qofood kurbey ka feeday kala maan aniga ku maanaan qofood kurbey ka feeday kala maan KNN wariyara wariyara reer geedkan kama tagay maanta isaan ku imi ilaah baa ogow jidadkii oo dhan waa jiq waa la xiray askarti jidadka xiratana markaan iga xagee u noqdaayoon aadaa waxay ku leeyihiin aday ku taal dadkii markaan wareysto war maxaa jira irina waxa la yidhi waxa shilaya geedlan ee bal wari siiya maxaad haysaan warniyow adigu halkaad ka soo hanka gaartay wariyaha waxaad anagu sheegsama naqaane anigu wari siiyaan idin wari siiya war laanga gulo waroogana biima ka jiraan jiilalu war maanta war ma jiray dhagaysta maanta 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 waa maali yaable maanta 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 maxkamadan la yaabay maanta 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 shutaan la yaabay maanta wariyaa shiidayniyow warnimayo maanta war aan la yaabaan maqlay maxkamadda ciidamada qalabka sidaa waxay xukuntay baa la yidhi shakhsiyaad ku lug lahaa qaraxii soobe oo dadka la waxa suuqay mid ka mida dil bay ku xukuntaa liin mid ka midana xabsi daa'im bay ku xukuntaa liin midna asoo maqan bay xukuntaa liin midna saddex sano ku xukuntaa liin arrintaa markaan maqlay aad baan ugu carood macnaheeduna wax sahlan ma ah iyo wax loo fadhiyay midna marka waxaan oran lahaa TMK ninka daayo dembigii ku cadaaday misna aan la dilayni dulmi soo noqon mayso arrintaa dulucdeedasi haddaanan wax dadayn soo in loo diray maahano dadka qaar la ogaa ay ku difaacahayaan war ha ka hor dhicin yee adiga ku xukumiranayow waryaama waxaa tidhi TMK soobe ninkii waday baa la soo qartay maa tidhi war hala iri talaka goobada waana dariishada ka baahiya la ka eri warnimayo war ma haysiine madaxdii gobolada ayaa camar ku jiraya baa la yidhi meesha caalamkana waa u caraysan tahay oo waxay leeyihiin jirkooda waxba kama soo baxaan shicibkiina waxay leeyihiin ayaduna waxba kama soo baxaan oo yay makaraan haddaba kuwa fadhiyo la sheegaayo geer geedlaan otinimiyo hayda su'aale oo waxaydu weydiiyey ilmadlan yaa u weyn war ilmadlan madaxweyne farmaaja u weyn isagaana curad ah odaygiina madaxweyniina xaggee ka fakaraysa war adeerow soomaalilan ayaa u weyn curadkiina ah annaga lahayn dadaankii ugu horreeyey boo warkiinu waxa weeyaa nin xaqiraad iyo nacayb puntland baana u weyn waana hooyadii laankoo dhan aga nin daawo iska hadli war jubbaland baa u weyn eega war wax ma ogidiina anaa idinkugu daaweyn oo curadkiiya ilmihii odalaan hirshabeelle ayaa u yar waxaan ii sheegaa hodalaanoo laangaangay dooyin waxaan hod loo yidi nimo adoogii suwarkan aad dankaceena suwarkaa waryaa hoy maa mahadaa ku dheelin waryaa waxaa la yidhi baawur oo bandhawo ka soo baxay oo baraawo ka soo buunaystay baabuur basarkiisa waa la bartay bii basiina leewaay waryaa acuudu billahi min ashaydaan xaqiiqa war guddoomiyihii hore gobolka banaadir mr tabit dalkiisii hore ayuu u laabtay marka tagay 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 walaal ninkaagaasa waxanka badan aad moodeen oo balaanbax ka qudbay jiray guddoomiyaha gobolka banaadir odayariis oo shirka geedlan buu ka qayb gelaya war warkaas warka wiin asiin haaya ana hali riyoodi mayka riyooday madaxweynaha dalka kenya oo madaxweynaha dalka soomaaliya baaqan diri maylaya niyow may koofaday ciidamada dallaayada gabadood lixda saahamiglama guruga koraa ka galaayan iyo koofadeekii socoo rayl udhinga kor hanga ka deedaan lixsaahoba la deere
wadamada wadanka kenya laba madaxweyne uu leeyahay horumar bay gaartay mid waa madaxweynaha dadka midna waa madaxweynaha dalka arintaa inaan ku daysanaa qabaa waa horumar alla muxuu kan qabaar ma ogyahay wariyaha naga madaxweyneyaal badan todoba madaxweyne iyo laba ra'iisal wasaare falleenahay wariyahan maxaan sheegaa digsi ma anagti daboolkiiska ma weyn damac leenahay leeyahay war xildhibaankii laga soo musaafiriyey jubbaland muqdisho la keenaa la yidhi ma aqalka sare lagu diraa mase aqalka hoose wariyaha muqdisho waxa la yidhi waa bahala galeen oo axmed madaabe wuxuu yidhi nin kastoo amniga lid ku ah muqdishaan isaga tuuraya iyadaa bahala galeene waraadeer soomaaliland waa ammaan war reer geedlaan hadday ducadayda rabaa waxba ka soo bixi maayaane waayeel rus rushaan ahaye saagasaa jidka ku soo maray ilaaha oge war jidkaa noo fuuraan hadday rusheegayaan reer geedlaan warhorta islaantan waxageen naga salaanta shirka geedlaan wax weyn baa ka soo baxayo ciidamada lagu midaynayaayo amniga lagu midaynaya wax odhaa lagu midaynaya habartan waxgeen wax ka aragta horta war indhaha faraha ka gelin maamada ayadaa ka toosane wax ka soo baxaya ma jira weligooda shiraya weligooda shiraya war weligooda karakahay wari aa sharifa ka jira may walanka baha waaya meeli sharafa ka liya sharafa ka jira baha waaya soo sharafa ka jira